Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dawadayaal ku soo dhawaada Airo TV oo aan alaab idin kaga soo tabino barnaamijyadeenii la hulin waayay kuwaas oo ku taxalluqa geedaha guud ahaan gaar ahaan ummadda ku dhaqan geeska Afrika. Waxaanu idin leenahay ku soo siiqa darka, ku dabaasha oo ku durduurta galka maaxdiisa. Barnaamijkeenna aynu maanta doonayno inaynu idiin soo tabino waa barnaamijkeennii ama silsiladeennii sooyaalka iyo sinjiga dirka ilmo Soomaale aynu kaga faalloonaynay. Xubinteenna maanta aynu halkan u fadhino waa xubinteenna u magac darnay dhulkii ee Bayasha. Haddaba qodobo muhiima oo kuwa ku taxalluqa ayaanu daha furi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo maalinka maanta. Araartayda barnaamijka waxaan ku bilaaban doonaa anigoo doonayo inaan ka codsado guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee naga dheehda Airo TV ee deegta ama koobiyeeya barnaamijyada halkan ka baxa, fadlan inaysan ka bedelin magac martabeedka uu barnaamijka leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliya waa u xor, waanu waxa weeyaan inuu qaato barnaamijka, waynu ku dhiirigelinaynaa. Laakiin fadlan waxay naga xasuusinaa inaan la dheegin ama aan la dhalan rogin magac martabeedka uu barnaamijku qaadanayo. Intaa kadib, qodobada aynu maanta isdul taagi doono waxaa qayb ka ah kuwan soo socdo. Kow, Soomaalidu asalkoodu waa iyo ama xagee ka soo jeedaan? Waxaynu ka hadli doonaa silsiladii soo raaca baal oo qubana u yaala oon qaybo hore ka soo hadalnay. Waxaan ka hadli doonaa gab iyo mahadooyinku uu kaga tegay degalkeenna. Waxaa kaloon kaga hadli doonaa xubinaa noogu magac darnay caado dagaaleedkii baxal is-ekaysiinta. Waxaa kaloo qodobka ugu dambeeya aynu kusoo ku daafuri doonaa isaguna uu yahay hannaanka qaabka qudh iska qaadida. Afarta qodob ayaynu maanta barnaamijkeenna dhulkii ee Bayasha aynu ku daafuri doonaa. Inta aanan barnaamijkayga markaa gundhigiisa u gelin, waxaan doonayaa inaan bulshada Soomaaliyeed ee qalinmaalka iyo maskaxmaalka iyo kuwa intaaba la xalmaala inay ku dadaalaan sidaan hore u sheegnay waxa loogu yeero dhaqanka wax akhriska iyo wax baarista, si looga baxo walaahowga iyo jahwareerka ku dhacay dadkeenna, mid dhaqan iyo mid dhaqaale. Haddaba qodobka koowaad ayaan isdul taagi doonaa barnaamijkeenna oo aad moodo in hamuun badan ay u qabaan dadka Soomaaliyeed ogaanshaheeda. Waxaa jira su'aalo ama weydiimo sidii dhibaca roobka ah oo dhalinyartu ayna soo weydiiyaan, kuwaas oo uu ku dhacay aragtida loo yaqaano isirwalaaca, eray bixintaasna uu leeyahay macalinka weyn Professor Cabdiqaadir Salaad Doore. Isirwalaaca oo ah identity crisiska waxa la yiraahdo, qofka oo isla meesha uu joogo. Taasi ayaana muhiim u ah inaynu maanta aynu horta ka baxno. Waxaan ku bilaabi doonaa qodobka koowaad oo sida tan ah. Kow, dadka Soomaaliyeed marka koowaad san hore u sheegnay waxay ka mid yihiin ummadaha Ilaahay uu uumay ee la karaameeyey ee dagal iyo af iyo aag isku mataanaysan, af iyo dhaqan isturjumaya, degel hodan ah intaaba la dejiyey. Waxaynu markaa isduul taageynaa arrintan ah oo inta badan aad mooddo in laga maago ama aanan laga hadal. Waxaa ka mid ah kow, bini'aadanku Nebi Aadan calayhi salaam ayuu dhammaan ka soo wada jeedaa. Nebi Aadan calayhi salaam yegleelidiisii markii la dhammeeyey waxaa loo gaadiid yeelay wax walba oo dunidan guudkeeda saaran manfaca iyo waxa ay tahay iyo magaceedaba. Dabadeedna wax waliba oo dunida maanta guudkeeda jooga ama dee ku nool oo noola ana inta badan ama badanaaba waxay u qidmeeyaan aadamaha, waayo aadamuhu waxa uu qaaday wax mas-uuliyad ay cidna aysan qaadi karaynin ayuu qaaday. Taasaa marka keentay in la yiraahdo walaqad karamnaa bani aadama, bini'aadanku waanu karaameynay. Karaamada la karaameeyeyna waxa weeye waa inuu mas-uuliyadda qaado oo uu ka soo baxo. Haddaba axaadiista sheegaysa markaa qaabka iyo siday wax u dhaceen ayaanu qayb ka soo qaadan doonaa. Axaadiista sheegaysa in aadamigu ka yimid aadan waxaa ka mid ah xadiiska uu soo wariyey Huud, Huudna uu ka soo xigtay Cawf, Cawfna uu ka soo xigtay Usaama bin Zuhayr, oo isna uu sheegay inuu ka maqlay Al-Cashri oo yiri waxaan maqlay udgoonow rasuulkeenna khayru khalqillaah khaatimul anbiyaa Nebi Maxamed calayhi salaam oo leh Alle wuxuu uumay Nebi Aadam calayhi salaam,
wuxuuna ka uumay ciid uu ka soo qaaday dhammaan dhulka. Dhulka oo dhan ciid laga soo qaaday ayuu nebi aadam ilaahay ka uumay. ciiddii markaa waxaa ka soo dhex baxay oo ka dhashay dad midabkoodu uu yahay caddaan iyo casaan iyo madow iyo inta u dhexaysa. haddaba inta annaga naga qusaysa, caddaanna ma nihin, casaanna ma nihin, madowna ma nihin, laakiin waxaynu nahay dadka u dhexeeya saddexdaa ayaynu nahay. Waa inay marka dadka Soomaaliyeed ay arrintaasi garwowsadaan ama garwaaqsadaan inaynu nahay isir ama rays jira oo ka mid a raysaska Ilaahay uu abuuray. Waa inaynu garowsanno, casaanna ma nihin, caddaanna ma nihin, madowna ma nihin, laakiin waxaynu nahay isirkaa jira ee saddexdaa u dhexda ah ee midabka aad leedahay iyo midabka aan leeyahayba leh. intaa kadib dad badan waxa ay iyagu laftooda ku jahwareersan yihiin isbedelada ku dhacay ummaddan Soomaaliyeed iyo xaaladaha ay kusoo jirtay. waxaad ogaataan dadkan Soomaaliyeed inta ay soo jireen waxaa ku socday wax la yidhaahdo barxid iyo barabixin ayaa ku socday. waxaa kaloo ku socday wax la yidhaahdo dhalan rog iyo dhalan habaabis, dhalan rog iyo dhalan habaabis kaga socotay dhanka dhaqanka, midabka, barxidda aadamaha iyo sida isula falgalo iyo luuqaddaba. intaasina haddana wuxuu wadaaca iyo widba ay u diideen inay sii jiraan waxyaabaha dooriya aadamaha, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed waa abuur Ilaahay uu abuuray. xigmad baana ku jirta midabada dadkaasi sida loo kala duway, midab walibana waa uu jirayaa inta ay dunidana jirto. taasi waa taa halkaa ayaan kaga baxayaa. dad badan ayaa marka waxay leeyihiin oo ay ku jahwareersan yihiin waxaanu ka soo jeednaa carab amaye waxaanu ka soo jeednaa madow baynu nahay, labadaba ma nihin. ma jiro oday carab la yidhaahdo oo lagu abtirsado, ma jiro. sida aad ogsoon tihiin dadka xijaas ku nool, funuushiyiinta, dadka falastiini dhulkaa ku nool waxay jireen xilligaa la carabeynaya dadka ka hor ayay noolaayeen. shaam, lubnaan iyo siriya dadka ku nool ee maanta carabnimada sheegto carabta ka hor ayay noolaayeen. ciraaq, dadka ku nool masuubitaaniyiinta carabta ka hor ayay noolaayeen. ma jiro oday carbeed oo lagu abtirsado oo lagu aroorayo, ma jiro. waxa uu sheegaa kitaabka sida Alracyiqul Makhtuum inay jireen carab aan asalkeeda la aqoon, carab asal ah iyo dad la carabeeyey. carabta asalka ana waxaa laisku raaca inay yihiin dadka Yemanta ku nool. waxaan kale ee maanta carabnimada sheeganaya ee waqooyiga Afrika degan, ee shaamiyiinta ah, ee xijaas degan, ee masuubitaaniya iyo dhulkaa degan, gebigooda waa dadkii la carabeeyey. marka waa inaynu fahanno dad kale carab baynu nahay, inaynun carab ahayn aynu nahay race ama jaad ama farac jira oo gooni ah inaynu nahay. inta haddaan kaga baxo waxaan u tallaabayaa qaybteedii labaad ee barnaamijkeenna ee ku salaysnayd silsiladii sowraca baal. baal qaybtiisa hore waan ka soo hadalnay, qaybo kalena way noo dhiman yihiin. maanta waxaynu isku dayeynaa haddana inaynu qayb kale aynu dul istaagno. waxaynu weli ku guda jirnaa kabwabixidda barashada caadooyinkii hore. waxaynu maanta soo qaadan doonaa suugaantii ay isugu jirtay ammaanta, labinku geeraarka, tabashada iyo munaasabadaynta. suugaantaasi ayaynu soo qaadan doonaa iyo qaabka markaasi ay bulshadeenna u tabin jirtay ama isugu tabin jirtay. suugaantu waxay qayb ka tahay tirtirsiinta iyo tayeynta tagtada iyo timaadada iyo taagantaba. suugaantu waa saan hore u sheegnay, waa halka ay ku negidahay taariikhda, caadada iyo dhaqanka iyo afkeena guunkaaba. kolka suugaantu waxay mar walba ka turjumaysaa tagtadii wixii ina weydaartay ee qarniyo naga tegay, taaganta xaaladda maanta taagan iyo sida looga baxayo walaahowga, iyo timaadada oo ah odoroska. saddexdaa markii ay dadkeennu hore lahaayeen waana meelaha weli waxaan oran karnaa ay ku negidahay taariikhdeenna. weliba la isku dayey in doc waliba laga wareemo oo la dhalan rogo
ولا دلان حبابيو سوغانتا افكين هودن كا دقن يا عادوين انتبه وحوبكا يا ميقامكا اغوصة غيا اينو مانتا كو دقال ميكرنو نوغليركا اينو هيسانو مانتا وحا قيبكا سوغانتا افكا عاددا يا دقن كا انقوني دو لينا اوانو برانو ايا اح قيبتا اغوين اينو كو دقال ميكرنا مانتا هدوا ان سو قادو غيبة كميدا سوغانتي وحادو غاتان سوغانتا افكو واتا لوكالا سارو تحيي تراب ترابتو سوغانو دان ترابي هوستكتا تحبان الرالي هادا تحيدو وحي سوغانو دان او مركز دمالوسي كالسارة قبيادا ايه جيفتادا ايه جرارادا ايه قروغا ايه برامبركا كله تحبي هوستكالان اتا كالان وحي هوستكالان ترابتا تحيدو مركا اما سوغانتي غابكي وجه تواغو هوري ايه عادة دينا احيد ايه داقنكي وي موسودي وحي كون موسودي نظامكا جعايلكا ايه مركز دمبي ايه برشيدو سوغو تبينيسي marka waxa soo qaadanayna luuqdi marka hore loogu qaadayay kadibna qaabka markay u muusooday jacaylka ama yaani galgacalka ama calmasada ayaynu iyadana ku xijin doonaa suugaantan waxay leedahay abwaanada hadda sameeyay waxay ku larayaan qaabka jacaylka ama nolosha hadda taagan laakiin waa wax marka inuu baarnay aad qarniye iyo qarniye iyo qarniye badan la adeegsanayo wuxuu yiri ندار كجرا درور أمارك إلين حالي روبكي وداي ورندار كجرا درور أمارك إلين حالي روبكي وداي سوغان تان مركا بال بالا لها اللي يا قوليه بالا جوغا واتبشو يو يو أشي سوغو جرتا يو قد بين لباتا دا مركا دقل كا كجرتا إلين حالي روبكي وداي نيكا مركا سيغ دا قادا يو نيكا هرون شاقني اني روح اللي يادا بال عب او اه نيكي بال او قابل سانا سوغان تا يتبين تيدا عود هلاسي او عجائب انا لها ندار كجرا درور مارك اللين علي روب كيواتي بالو بال بال الله لي مك ونكي بالها بالو بال بحيدة ونك هيجد قاري إركا قاري بالو بال بحيدة وذرو رلقدي عرمي Aramiyei, aramiyei, laan ta miyan lada. Aramiyei, laan ta miyan lada. Ereda marka, wa ereyo, logu tabineyo, halada marka taagan, dibaatada golaha marka ama deegaanka ka jirta mid dhaqan iyo mid dhaqaale iyo mid gulufo colaadeed oo lagu soo qaaday baalba marka loo sheegaya dabadeedna siiqda iyo arinta markii halka ku dhamaato ayda la fahdhiganayso inaanu cod malee fanaano maahi ninka laakiin deed ninka baalcadka ah markuu irka ku tolo ayda la fahdhigada shimbiraha daadanaya baal iyo marka iyo ciidamadiisii iyo raggii qamaamuurti iyo xirbeegtidi waxay garowsanayaan xaaladda markaa meesha ka jirta aynu u sii tallowno ereyadaasi waxaa ku jiro dhowr qaybood oo kale oo iyagana aanu ka soo dhexilnay waxyaabihii markaa la aaminsanaa go-diro go god ama go waxa weeye waa u go waa u gowrac gowrac baa halkaa ku jiro goodir baan imikaanaga dhiranaa halkaa gow baa ku jirta
arami marka laga hadlayo arami waa maxaa aramidu aramiyay la anta miyaan lada erayga dambana isagana mid waliba qiimo gooni ah ama munaasabadeyn gooni ah ayuu leeyahay dib baan wala ka sii sheegi doonaa aanu gudubno qaybta kale ee isla suugaantan munaasabadaysan iyadana lagu tabinayay arrimaha markaa meesha yaallay wuxuu leeyahay haddana mar kale xalitaan hurdada ku hawawiro hawaawir hawaawi hadda waxay ugu jirtaa hawaawir oo aan wada garanayno micno ahaan laakiin ereyga hawaawi isaguna waa astaan dadkii hore la isticmaali jireen oo meelo badan uu ku jiro haddaad maqasheen huwaawi huwaawa hooyadaa ma joogto kab iyo kabax aaday huwaawa ayaa meeshaan ku jirto lala hadlayaa waxaad maqasheen hoyaalayey hoyaalayey hoye war hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaalayey halkaasna mid kale ku jirta suugaantan iyo ereyadan oo dhan waxay xambaarsan yihiin caadooyinkii iyo wixii la aaminsanaa aan halkii ka sii wado xalaytaan hurdada ku hawawiro ku hawawiro hoy raaxa badan hoy waxaan miri hoy yaalayey isaguna waa sanam hooy raaxo badan aqalka hooy oo ah mid mayriga iyo balalka iyo quruxda iyo adduunyada dhex taallo weeyaan wuxuu qofkan gujamanayo hooy raaxo badan intaan dambe waa la jeceyleyey inantan jeclaa ayaa la leeyahy ama inankan waa la sugaaneeyey waa la heeseeyey ubad ubad baa markaa hooy aqalkiisii baan ku joogaa oon jantay oo quruxdiisaasaan ka helay haddana waxaan codsanayaa ama aan doonayaa inaan ubad ka helo haddana muxuu leeyahay guushan hantiyey han waa maxay hanahaaba nimaan heelan ma haboonee hanna haaba han han na iyaduna waa astaan ka mid ah astaamihii hore ee la cabidu jiray guushan han tiyey ibadaye allow hubaal igaye hoobaal oo kale iiga yeel ku noqdo mar haddii uu hawaawir marka ugu horreysa xalay uu hawaawiray oo uu soo booday oo isagoo hawaawir halkii hawaawir jooga oo haddana hooygii isla hooy aqalkiisii mayriga iyo quruxda lahaa dhex jooga oo haddana jantay inuu ubad helo dabadeedna ubadkaasi uu han tiyey marka ugu dambaysana ubadka aan helay ay ii noqdaan sida baal oo kale ibadaye allow oo baal iga yeel ibadaye allow oo baal iga yeel ibadaye allow oo baal iga yeel oo baal iga yeel qaybtan dambe abwaanka samey ma garanayo laakiin waxaa ku luqayso fanaanada reer jibuuti amina faarax qaybta hore ee baaloo dhana ma garanayo laakiin waxaan ka helay googlekan kasoo dhex helay labadaa qaybood oo mid walba asana usii baahan inaan sii tafaasiiliyo ayaana xubintaasi kaga gudbaynaa waxaan u gudbaynaa gab iyo mahadhooyinku kaga tegay dagaalkeena gab isna waa mid ka mid a asnaamtii ka jirtay dagaalkeena
ee la qaaday ee la dhoofiyay ee maanta laga daawasho ama booqasho tago dhulka loo yaqaano masarta maanta. Sidoo kale geb isagana waxa uu ka mid ahaa astaamihii soomaalida hore, waxaa laga aaminsanaa inuu ahaa baal, wuxuu ahaa waan kasoo sheekeynay, laakiin geb waxaa laga aaminsanaa inuu ahaa eebbaha dhulka dhulgariirka sameeya iyo dalagga abuurka soo saara. Eebbaha dhulgariirka sameeya ee dhulka gariiriya dabadeedna soo saara abuurka dalagga beeraha ayaasna laga aaminsanaa. Waxyaabaha marka geb kusoo aroora oo suugaanteenna iyo afka iyo dhaqanka iyo caadooyinkeenna dhex eegaagana waxaa ka mid ah kuwan soo socdo. Kow, geb marka aynu micnaynayno maxaanu adeegsannaa? Geb ayaa laga siiyey qoomkan oo gebigoodba waa la rogay. Geb ayaa laga siiyey qoomkano oo gebigoodba haddana waa la rogay. Waa laba meel bay kaga jirtaa. Gebigoodba waa siday u dhammaayeen, haddana geb baa laga siiyo qalinkaa loo rogay. Marka dhulgariirkii ay aaminsanaayeen inuu geb sameeyo ayay halkaa hoos imanaysaa. Waxaa kaloo jira waa la gabagabeeyey, kelmadda tiraada geb gabayn waa la gabagabeeyey, waxa weeyaan waa laisku dhex yaaciyey, waa dad salkii loo diiday iyo hoygii oo waa la gabagabeeyey. Marka geb ayaa gabagabeeyey oo isku dhex yaacshay. Ka soco, waxaa jirta eray odhanaya gibisha, waxaad maqasheen gibisha iyo heeriyada. Gibisha markaanu baarnay waxay qayb ka tahay hubqaadkii geb uu lahaa, dharkiisii iyo agabkiisii ayaa gibisha la oran jiray. Iminka annaga maxaanu isticmaalnaa reer miyiga gibisha iyo heeriyada la yidhaahdayo, dee miyiga dee waxaa loo isticmaalaa dee marka agabka dee awrta iyo lagu rarto oo looga dhigo mataqaanaa culayska ama cufka uu sida looga dhigo. Waxaa jira oo cajaa'ib oo halkan ku arkay iyadana gebgeble nin la yidhaahdo gebgeble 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 waxa weeye waa qaadinkii ama gacanyarihii geb. Maxaynu nana war ninkani waa gebgeble, yacni waa nin afmishaar ah oo gebgeble ah oo halkan kaasoo gelayo oo wax kuu sheegay oo wax kaa qaaday. Haddaad daawataan aflaanta laga sameeyo masaaridii hore ama dadkan dee boqortooyooyinka boqorka ama boqoradda, waxaa jira nin gebgeblahaas ah oo ag jooga oo marya waaweyn sito oo isnacaseeyo oo isjilciyo oo yacni gebgeble ah ayaa jira. Gebgeble marka halkan markaanu baaraynay waxa weeyaan waa gacanyarihii geb. Waxaa jiro gaban wax la yidhaahdo gaban, gaban iminka maanta waxaa loo isticmaalaa kurayga ama ruuxa da'da yar 7-8 sano meelaha jira. Gaban markaa halkan waxaanu iyadanu ka helay inuu ahaa magacii ugu horreeyey ee ilmihiisi ugu horreeyey inuu ahaa gaban, gaban. Waxaa kaloo jira gabbal, gabbal oo ah dhulka galbeed oo iyadana noqonayso dhulweynihii uu ka talinayey oo dhan dhulweynuhu deganaa. Markaa geb oo ah gabbal oo ah dhulka maanta galbeedka ama Soomaali galbeed loo yaqaan. Geb waa xaruntii caasimadda ama xaruntii geb uu ka talinayey. Gebna waxay ku taallaa gobolka Awdal, waa meel buuraley ah, waxaa maanta ka dhisan macad, waxaa ka dhisan macad Maane College uu yagleelideeda lahaa wasiirkan wasiirka Dr. Cabdiraxmaan Beyle oo ah wasiirka maaliyadda iminka dowladda federaalka Soomaaliya. Geb gobolka Awdal bay ku taal, waa meel taariikh dheer leh, magacaasi ee wadatana waa xaruntii uu geb ka talinayay. Waxaa jira geb weyn, gabaweyn, gabaweyn marna waxa weeye waa ciidankii awoodda lahaa ee geb ee weynaa, marna waa tolweyne magacii oo waa gabaweyn oo waa ciidankii awoodda lahaa ee geb uu isku haleynayo ilaalinayay weeyaan nimankii kufi casi la oran jiray oo kale. Waxaa jirta gabaahir, gabaahir ayaa jirta. Gabaahir markaanu eegnay iyadana waxa weeyaan kolkuu dhacay dilkii geb, burburkii iyo xaalufkii loo geystay deegaankii geb ayaa waxaa dhacday gabaahir. Meeshii baa la gelgelin baa laga dhigay, waa la baabi'iyey, dabadeedna dadkii baa qaxay, xoolihii baa la dhacay. Gabaahir bay noqotay marka. Hirtaas dambe marka waxa weeye muxuu yidhi Suldaan
علي بعل مركو كهل قبيقي أمام فرس هل واي أو هل واي هل بيو ميدب كابو هوسيسو ميدب كابو ما هبين كيا درارتو كلا هاير يا هايرت مرك قب آهر ووح كلا صعري وذا النجي أنا نسوي منين أو كلا جيستي يعني درارتي يا هبين كمرك يسقابلا يان يعني. لوذا أفكدود مرنا هبين كبا درارت قابلا مرنا درارتي بهبين كقابشة مرك واقب آهر ماشاس والو كلا بحي والو كلا دراري ماشي قبنا وحي نقطة قلقلن waxa jira eray kale oranayo gabadalo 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 waa maxay gabadalo waxa loo adeegsadaa busaarada marka ay siyaado oo jeebku ka nacas noqdo oo adeelo ku gowraco ayaa leeyada gabadalo waxa leeyada warnimakani gabadala dishay yani waxayn la'aan ayaa dishay gabadala marka gabadalo waxa iyadu noqotay dadkii ku noolaa xaruntii gab iyo deegaankii markii la gelgelay ee la nabaad guuriyay ee la kala eriyay ayaa waxa soo baxday busaarad xun oo ba'an oo dadkii saameysa markaas waxa ku dhacday wax la yiraahdo gabadalo ilaa maalinka maanta waxa la isticmaalaa ereyga gabadalo waxaa jira oo cajaayib ayadana oo meesha ku jirta ciyaar la yiraahdo gablay shimbir gablay shimbir gablay shimbir waa ciyaar ilaa maalinka maanta degelkeena koonfureed laga ciyaaro gobolada koonfur galbeed iyo koonfur bariba koonfur galbeedba aad looga ciyaaraa gablay shimbir waxay markaan daraasadeenna ay inoo sheegeen ama aanu ku aragnay in gab ciyaarta u goonidaad waayo wax waliba wuxuu lahaa ama wax walba oo markaa la aaminsanaa wuxuu gooni u ahaa ciyaar dhaqameed lagu ammaano oo asaga uu leeyahay gablay shimbir waa ciyaar marka la ciyaarayo cajaayib ah oo sida shimbirta shimbiraha way ciyaaraan inaad daawateen mooyaane sida shimbirta baadka ama baalka kolba dhulka la dhigaa dabadan saasaa la yidhaahdaa dabadanna waa lagu soo wareegaa waa ciyaar aada u qurux badan gabley shimbir marka gabley shimbir shimbirkuna wuxuu ahaa iyo noocuu ahaa iyo shimbiraha la adeegsanayay dhammaan iyagana waanu haynaa qaybta dambe aan u dhiganaynaa waxaa marka ugu dambeeya oo qaybtan gab aan kusoo axalaynaa weedha tiraahda gabay gab ay suugaantu qara iyo mug iyadoo sii kala leh ayaa haddana dharaarba midba soo isbaxaysa marka gabaygu isaguna wuxuu halkaan nagu tilmaamayaa xilligaa gab uu telinayay inuu gabaygu soo baxay aan ka sii gudbo gab waxaan u tallaabayaa qaybteennii afaraad ee gundhiga barnaamijkeennii sooyaal iyo sinji ee aad kala socoteen iro t v aado dagaaleedkii baxal isu ekaysiinta aadamaha intuu noolaa wuxuu soo maray waxyaabo cajaayib ah oo ka mid ah gulufyada colaadeed sida loo lallabo weerarada sida loo agaasimo difaaca sida loo hagaajiyo cabsigelinta cadowga marka caada dagaaleedka baxal isu ekaysiintu waa wax ilaa maalinka maantaa jira dadyoogu ku caanbaxay waxay ahaayeen dadka soomaalida laakiin waa laga dheegtay waa laga qaaday wax waliba oo dunidan guudkeeda maanta jira oo caada ama dhaqan ah waxaanu aaminsannaha inay dadka soomaaliyeed lahaayeen aan soo horo tafaasiisheeda hayo dambayso dalkeenna dadkeennii hore waxay lahaayeen caado dagaaleed baxal isu ekaysiin si ay u baqdin geliyaan cadowgooda oo ay kolkaa kuwa ishayeen waana mid kolkii dambe ku baahday dunida oo dhan waxaa madaxa la gashan jiray ama la isu ekaysiin jiray xayawaanada markaa cabsigelinta leh sida libaaxa oo kale goodirka oo kale bahalkan lo dibadeedka la yiraahdo waxyaabaha baqdingelinta leh oo dhan ayaa inta kurka qofka la geliyo ayaa dadka lagu baqdingelin jiray waxayna ahayd caado goor dhow markaana baareenay xataa dagaalkeena soo gaadhay islaamka intuu Neumann wax yar ka hor ay ka jirtay caadadan marka xayawaan isu ekaysiinta ama baxal isu ekaysiinta iyadan waxaa kusoo arooray waxyaabo badan oo aanu baarnay kow waxaad maqlaysaa qof liyaado maxay hebel hebel bahal ama bahal qof loogu yeero bahalkaasi marka wuxuu qayb ka yahay dadkii markaa lahaa caada dhaqameedka bahal isu ekaysiinta afka axmaariga bahal waxaa lagu yidhaahdaa dhaqanka way dheegteen axmaaradu maadaama dad shalay yimid ay yihiin
way dheegteen magacii bahal, markaasay waxay u bixiyaan dhaqan, dhaqanka bahal u soo keesintana oo cadowga ay ku jabiyaanna dadka Soomaaliyeed ayuu gooni u ahaa. Bahal waxaa kaloo soo horeynaa erey bixin iyadana la tiraahdo bahalow. Bahalow, bahalow waxa weeyaan abaabulaha hannaanka bahal u soo keesinta ayaa waxa la oran jiray bahalow. Marka nin tilmaaman oo tusmaysan ayuu ahaa oo gooni ah, ilaa maalinka maantana waa lala baxaa bahalow. Waanu ka sii soconno. Waxaa jira nin la yiraahdo bahalul. Bahalul, bahalul wuxuu ahaa abaanduulaha ciidamada bahalaha. Bahalul ilaa maalinka maanta dadka way la baxaan. Bahalul wuxuu dheeraa ragga ciidamada kale. Wejiga uu bahalka ku sito ayaa waxaa u sugnaa luul ama daymon ama shay markaasi martabad leh. Marka wuxuu ahaa ninkan abaanduulaha bahalul. Marka dadku wuu ka duwanaa nin bahalka luulka a wato ayuu ahaa. Waxaa jira intaa haddaan kusoo afmeero qaybtaasi bahal u soo keysiinta. Marka caalamka hadda maanta marka aad aflaantooda daawato waxaa aad u isticmaalo dadka Vikingka la yidhaahdo ee kasoo jeeda dee north waqooyiga Europe, Scandinavianka wadamada la isku yidhaha sida Norway iyo Sweden iyo dadkii deganaa. Dadka Vikingka la yidhaahdo dagaalada maysa geli jirin, xataa doomaha isticmaalaan waxay u ekeysiiyaan bahalo laga baqo. Marka sawirka aan soo dhigay xagga hore ee shaashadda tusmada ah ayaad arkaysaa nin saaran bahal weyn oo sida butid oo kale ah, isagana bahalaysan. Marka hannaankani bahalaysan waa hannaan marka ay dadka Soomaalidu cadowgooga ku jabin jireen. Haddaad marka ciidanku isku hor yimaado 1000 nin ama 500 oo nin oo kurka ka wada bahalaysan oo mid walba bahal laga baqanayo uu sito, misna fallaaro wirwiraya wata, misna warma halcanayana wata, duruucduna u dheer tahay, way adag tahay cadowga ama dadka wajahaya inay sii taagnaadaan. Waxaa imanaysa inay leegleegdaan, leegleegasho ayaa imanaysa. Markii warma halcanaya iyo hootooyin garaarya leh iyo fallaaro wirwiraya dabadeedna u dheer yahay bahalkii oo madax lagu sito, way adag tahay qofka markaasi inuu sugnaado oo qofaan lagu adag ku taagnayn. Waa qasab inuu dabada jeedinayo. Waxaa jira aan kasii gudbo hannaanka qaabka qudh iska qaadida. Hannaanka qaabka qudh iska qaadida, qudh iska qaadida waa isdilka, waa suicide-ka, isdilka ama ismalgida qofka uu isdila. Hannaankan waxa uu ahaa mid muujinayo geesinimada iyo hal adeega ay dadkii hore lahaayeen. Qofku martabadu doono ha joogee waxa uu ku dhaarto, misna uu ku dhaato, masna marna ma uusa qiyaami jirin. Martabadu joogo qof martabadu doono ama ugaas ahaado ama garaad ha ahaado, waranla ha ahaado, fallaarla ahaado, fardooley ha ahaado, boqor ha ahaado, boqorad, waxa uu ku dhaarto oo uu yidhaahdo waxaan waan ku dhaartay, misna uu ku dhaato oo uu ku faano, khiyaano marna ma dhacay inuu khiyaano. Geesinimada, deeqsinimada, calool adeega, kartida, hubqaadka, garashada iyo caqliga waxay intaaba qayb ka ahaayeen jaraanjarooyinka imtixaan ee uu howl u darbanaha u heelan yahay hanashadeeda. Ninka howl u darbanaha ah ee markaa doonaya inuu howshan haabto ee howshan loo dhiibo wuxuu qasab ku ahaa inuu maro qaybtaasi imtixaankaasi, dabadeedna si uu u hanto howshani ku soo fool leh. Hogaamiyaha ama hogaamisada, boqorka ama boqorada, wax waliba oo hogaankiisa ka xumaada ama ka qalloocda isagaa u qoolnaa. Hogaamiyaha, hogaamisada, boqorka ama boqorada, waxa markaa maamulka iyo agaasikiisa ka qalloocda ama ka ribta ama ka xumaado isagaa u qoolnaa, waayo wuu u dhaartay. Haddaba aynu qayb ka mid soo qaadanno go'aanka ugu dambeeya ee hogaamiyaha ama hogaamisada ay qaadato kolkay arrini sirgaxanto ama ay arrini liganto. Yacni waxa weeyaan waa geesinimo aad marka hore ma ahan geesi arrintaa maanta taagane waxaad doonto intaad iska kharibto
waxaad u taad samaysaa aad ka dhaqaaqaysa ma ahan waxa aad ku dhaaratay eed ku dhaadanayso waa inaad ka keento libinteeda xataa haddii aad ku guuldaraysato waa inaad adigu qaadato guuldarada kow qaabka marka qudh iska qaadidda waxaynu ka daabannay barnaamijyo badan ama musalsalo laga sameeyo masaaridii hore oo ah dadkii ama faraaciintii oo ahaa dadkii dirkii ilma soomaale waxaa jira marka qudh iska qaadiddu waa labo waxaa waqtiga dambe soo baxday qofka inuu isdeldelo oo maxariga tuurta la yidhaahdo waa fulaynimo taasi qof inta keligii maad isku xidhay isdeldele waa fulaynimo laakiin qaabka qudh iska qaadiddu waa inaad noqoto qaab la arkayo oo geesinimo leh oo aad ka tegayso magac iyo martabad aad ka tegayso maxaa la dhaqan jiray marka waxyaabaha ugu cajaa'ibsan oo aanu cilmibaarista ku aragnay waxaa ka mid a kow abeeso ama abees waxaad maqashay abeese nin koriyow adun baa u aayay dhaqashada abeesada ama abeeska waxaa loo korinayay inuu ku cuno maadaamaad adigu tahay qofkii go'aanka kama dambaysta a lahaa waa in abeesadaasi ama abeeskaasi uu noqdo kan adiga ku melgi doono waa marka waa inuu guriga haddaad daawateen barnaamijyada laga sameeyay masaaridii hore aqalada waxaa u yaallo sanaatiir waaweyn oy masas ka buuxaan masaskaasi marka waa kuwa go'aanka ugu dambeeya marka boqorka ama boqoradda ay gaadho kuwa dili doona weeyaan soomaalida waxay tirahdaa abeeso nin koriyow adun baa u aayo waay loo korinayay abeesada maxaa loo korinayaa ama abeeska waxaa loo korinayaa inay adigu hadhow iskaa kaba raaciso labo ab res isna waa halaq cajaa'ib ah oo ba'an mid ka mid a masaska loo dhaqdo iyaguna malgidda ab res wuxuu wataa laba magac iyaguna mar kalaan fasiri doonaa laakiin hadda barnaamijkeenaan doonayna inaan soo koobno ab res baa jira oo asna ka mid ah halaqa ama masaska wax malga oo la dhaqdo waxaa jira jilbis jilbis isaguna oo sidoo kale isaguna waabaydiisu ay tahay mid aan laga kicin oo markaaba aad gu'i afar waxaa jiro maska loo yaqaano good ama kobraha la yidhaahdo goodka oo isaguna la mid ah oo isna sidoo kale loo dhaqdo inuu asaga hadhow ku dilo marka abeeso ama abees iyo abris iyo jilbis iyo good intaba waa af soomaali dhulkeenaana laga helaa haddana ay ku nool yihiin intaa marka waxaa loo dhaqdaa hanaanka qaabka loo yaqaano qudh iska qaadidda ama isdilidda ama suuseed iska samaynta ayaa loo isticmaali jiray gebagabadii iyo tusmo iyo tirtirsiin ayaanu kusii siqaynaa dadka soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay dareemaan ama ay fahmaan waxa aynu ka hadlayno qof waliba waxay ku qaadanaysaa waqti yar inuu cilmi baaristeeda sameeyo inuu qofka ku dhaato waxa uu leeyahay waxa uu yahay dadka soomaaliyeed wax waliba oo caalamka oo maanta oo dhaqan ah iyagaa hormuud u ahaa laakiin dhibaatooyin badan walaahow badan taasaa wasal isku dir kala yaacin ma isweydiisay marnaba xadaaraddii faraaciinta maxaa loo burburiyey maxaa loo aasay maxaa magaceeda loogu sheegaa dadkan la yidhaahdo ilianiska iyo waxyaabahan yani makhluuqaadkan ka yimid balaane yani meerayaasha kale maxaa loogu sheegaa dadka soomaaliyeed iyagoo arkaya xaqiiqda ama dhabta halkay taal ayay adeegsanayaan falsafadda geeljiraha ee ah geeljire isagoo og halka uu usha ka goosan ayuu haddana ku weydiiyaa gebagabadii tusmo iyo tirtirsiin barnaamijkeenaan anoogu magacdarnay dhulkiiyo bayaasha ee aad kala socoteen iro t v waxaynu idinkaga tegaynaa su'aalahan u baahan qof walba inuu maankiisa weydiiyey iyo maskaxdiisa waxaa ka mid ah maxaad ma isweydiisay sababta xarunta midooda afrika looga dhigay magaalada addis ababa dadka soomaaliyeed inta ay jireenba dagaal baa ku socday dagaalkaasina waa mid qarniyo iyo qarniyo iyo qarniyo soo socday dabadeedna maalinba weji cusub iyo kaalin cusub soo marayay qaramada midoobay xarunteeda afrika waxay ku taal magaalada nairobi midooda afrika xaruntiisa addis ababa laga dhigay xaggee kulaalaysaa dalkeenay kulaalaysaa qaramada midoobay xarunteeda waxaa laga dhigay magaalada nairobi oo iyadana kenya oo dalkeena kulaalayso lagaama hadhayo dhaqan
af caado ilbaxnimo intaba waa lagaala dagaalamaya laakiin dhowhane ma ogo arrimahaasoo dhan mahma ka taqaan mana isweydiisay magaca la yidhaahdo gondowainland gondo gande ama gonde waa maxay gonde dagaal gondahaagu ka bilowdaa gondaha waa hareerahaaga gondowainland waxaa la yidhaahdaa dhulkan maanta aynu ku noolnahay waxaa jira meerayaal yacni satan iyo mercury iyo venus iyo bluto iyo earth oo ah kan aan ku noolnahay dhulkan aan ku noolnahay earth culimmada waxbaarta waxay aaminsan yihiin inta uusa kala ruqruqin dhulka markaad eegto iminka jugraafi ahaan markaad dib u eegto ood maabka eegto dunidu way isku taallay aanu ku noolnahay dhulkan aan ku noolnahay way kala ruqruqday waqtiyo badan lakabyadii dhulka xajinayay ayaa kala baxay waana abuur alle ama waa wuxuu ilaahay ugu talagalay dhulkan intuusa kala ruqruqin gondowain lan ayaa la oran jiray ereygaasna waa af soomaali dhab ah haddaad doonaysid google garay waad soo helaysaa ma isweydiisay mala taqaanaa qaacidada loo adeegsado kolka la baarayo dhiigga hiddasidaha waxaa loo yaqaanaa d n a-ga qaacidada loo isticmaalo waxaa loo isticmaalaa hablo ayaa loo isticmaalaa yaa iskalaha magaca hablo yaa leh caalamka intaa leeg qaacidada dhiigga hiddasidaha marka la baarayo waxaa loo isticmaalaa hablo hablo waa eray soomaali oo annagaa iska leh waa in marka dhallinyarada soomaaliyeed ee magaca madaxa hoos u rooraninayso inay sakaarka sare u taagaan iyo gaadada inay asaagood lam doodaan inay soo bambaxaan inay doodo furaan inay waddooyinka istaagaan waxaan caalamka ku dhaqmayo oo dhan innagaa iska leh waxaan caalamka ku dhaqmayo oo dhan ee eray bixin ah waa wax annaga aan leenahay gebagabadii barnaamijkeenna sooyaal iyo sinji xubinteenna maanta uma adarnulka eebayaasha oynu dhowr qodob kaga hadlaynay ayaa naga sii gebageba ah waxaanu kaga tegaynaa idinka iyo annagaba wixii tale iyo tusaale ah oo aad haysaan kuna salaysan wixii aad og tihiin ama aad u jeel qabtaan ogaanshaheeda waxaad noogu soo diri karaysaan irotv@gmail.com ama abkade@hotmail.com barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doonno waxaanu kaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.